xuska munaasabadii sanad guuradii labaatanaad ee ka soo wareegatay maalintii la aasaasay ururka RRA oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneeyay ururka RRA ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururka RRA waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha uu soo maray ururkaasi horta hore waa salaamaya 114 quraanka cadadkiisa lagu salaamay salaan kadib xafladaan la dhigay macnaheeda waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa taariikhdu waa macalin in taariikhda la isaga sheekeeyo wixii la soo maray la isaga warramo yaa macnaheedu yahay si loo xusuusto wixii aan soo marnay oo lagu soo dhibaatooday iyo dheebti ay keentay intaba in la isxasuusiyo macnaheedu yahay sidaan sanad guuridii labaatanaado 20,000 sano walow waa dadkii xusaaya kumideenna walow kumideen may lahaa guulo kumide bayaandilo kumide dadka inta fadhi oo guddiga dhan iskala jarni mar walba dadka abaabulay in taariikhdaas in dhun yahay dadka qeyb ku qaadanay qaranka walow kumid hayay generaalka iyo may lahaa biikole dad badan ma may lahaa qabanqaabadaas iyo dhaqaalaha ku baa iyo kulli may lahaa ya biijari hadda dhalinyarada ya kooyti oo fadaas may lahaa in taariikhda walaay haddu ku dambayo nolol wareege una dagowni tan kala RRA kulli may lahaa taariikhdii dad buubinka inta roogo ana aagan dhanqooga jari 4 sano dadkii dhanqoog meelitii may lahaa jawaanka jeefada yahayni abooyahanada kaliya ee may lahaa oo dadka dhaqaatiirta RRA waxyaabaha ku xasuusan waa lagu madaxa oo noo dhowr jeer marxalad la kulmay dhowr jeer dadka la kulmay sir lumboy wala hukumu bihay wala jari wadon farxad la kulmay mid horreeyay oo noo mina wada ka dhamaan dhawr roog ya ma yimid kooyte dalyarada qurtu ku qoyay guraw wal wadan ka qoroya aan igeeyo sidee oo dadka aan tan isee ku qabay yar ka seego kor abaan ka dhamaan tan ka dhisay ya dhalinyaradaas aragti dad kale halgamaha ay dareen simeeyay sidii shaqeeyaan taa ka gaade gabarnaa diinin ku helno abuun rannaanu may madaxweynuhu ma yartii saaxib wasiir baan si saaxib heli baan ku qurruf al gabar bisadu u leeyar iska toosanan maaymanadaas hoobal nagado kornaan intan bahoobal intoo kale shar sheegnaan mobilization kan gablay gab may le rais dalam geefu aan dad aan la jeer qontay afar qof ka dhameen salaa ka sanleedi way weeyday dad rahween ay ku mid ah abdul hamal weeydi si aan weeyday ma ku taare ka in qor arintum arga ay tahay dhamaanada araare u jeedo talaayd soomaalidu ma gefaan qaranka soomaalidu ma gefaan dowladda ma way diyaar u hayday nabayow ay iska had gudubnay soomaaliya ana soomaalidu ka ekaada dhulkii ka ekaada lama dhulshay ka ekaado yahay u jeedo walow diidi walaan dhawaanay dhibaatada la soo bi dad fidelil ku gubi dad dil kabiir ka dhamaad laakiin xaqqa gabagabadii munaasabadda waxaa hadal kooban ka jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Xuseen John asagoona aad u xusay waxyaabaha uu soo maray ururkaas igaayna helam ciidad ciidda tan Koonfur Galbeed tan RRA may kalaahan la galay iyo alfidrigaan la galay hasku aadeen lamada ciidad ba main ka hambalyeeyay saraakiishii RRA oo guulowad seenan iyo anti dhimati ilmoosho ama ciyaalsho daban RRA dad badan ku shahiidi oo saraakiil ah saraakiil xigeenna ah dabli ay ku shahiideen ciyaalsho imuna ka hambalyeeyno daban guuliyo sheenan oo nageeka dadka kaliiban kumid anoo wasiirka garsoorka daban xilligaasay xilligii laha galay bay dhaw bay dhawid roogi laakiin eedan yaray laakiin walaan ku xasuusto ma ee sidda dhacdo oo eedan humaytay anoo bay dhaw dhatay roogi dhacdo ma haytay dhacdadii oo dhorka qof laa ku qowday wadadan buur iyo bay dhawn dhaxay tala ka dhamaayay anoo goobro ku aha tii lamaad ma haytay in afar qof dhalinyaro eedan qurux badan laha dhaki afar doodka anoo madas duksiile ah haboqaday meel kooy magaalada kortaan naar ila siyaasa mid oo daban dhigshay iyo dhidid shay baaw xilligaas ay arag
أحمد الخسير جيتو بيدبو.